madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabiga Soomaaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambalyeeyay urashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka warramay muhiimadda ay leedahay istaakulaynta iyo isku gargaaridda maalmaha khayrka badan ee bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo ku codsaday shacabiga reer Soomaaliland inay isku gargaaraan, waxna istaraan, isna taakuleeyaan si Alla uga aqbalo cibaadada iyo camalka saalixa ee ay la imanayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliland meel ay joogaanba guda iyo dibadba iyo daafaha adduunka, waxaan ku hambaryeenaynaa urashada bishii barakeysaneed ee Ramadaan oo haddii Ilaahay yidhaahdo berrito inoo bilaabi doonta. Waa bishii cibaadada, waa bishii qur-aanku soo degay, waa bil barakeysan. Ilaahay barakadeed hayno siiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa ummadda Islaamka iyo Soomaaliland gaar ahaanba, waxaan xusuusinayaa bisha Ramadaan barakadeeda sida diinta Islaamku ina farayso in laysu naxariisto. Waa bil in sadaqada la bixiyo, dadka jileecsoon wax la taro, ninkii waxaya ka waxayana Ilaahay baa u dhiibay, kana Ilaahay baa u dhiibay. Markaa ka waxaya waa inuu xusuustaa ka baahan, dadka bukoo ducaynayna, wixii dhib haystana Allah dhibtaa ka qaado, wixii bukana Allah caafimaad siiyo dadka iyo dalka iyo diinta. Waa Allah inoo barakee. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabiga reer Soomaaliland ku bogaadiyey sida ay qarankooda u dhisteen iyagoon taageero muuqata ka helin beesha caalamka. Waxaan hambalyeyn u dirayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland oo ku ammaanan siday qarankooda u dhisteen, ummad adag oo birlaba oo ku dhawaad 30 sannadood keligood iswaday, iyadoo caalamka wax aqoon kaysa dhistay dalkoodii, dowlad dhistay, adduunkii si fiican ula dhaqmay, nabadgelyo gudahoodii ka sameeyey, jaararkoodii nabadgelyo kuna nool adduunka in badanna ma jaaranaysa habka ay u shaqaystaan. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee qalabka sida waxa uu ku bogaadiyey sida ay qarankooda ugu adeegaan si qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u ahaado qaran nabdoon oo horumar iyo barwaaqo ku tallaabsada. Waxaynu bogaadin iyo ammaan iyo qadarin u dirnaa ciidamada qaranka Soomaaliland ee kala duwan oo dhammaantood waajibkooda si qarannimo u gutay dalka difaacidiisa, sugidda amniga, ilaalinta nafta iyo hantida shacabiga Soomaaliland meel ay joogaanba, iyagoo har iyo habeen u feejigan, naftooda u hura oo ku iimaan qaba, kuna caloolsan inay dalkooda naftooda u hureen. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa baaq nabadeed u diray bulshada Soomaaliland. Waxaanu madaxweynuhu ka warramay ahmiyadda nabaddu ugu fadhido qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo madaxweynuhu ka hadlay xaaladda deegaanada gobolka Sanaag. Waxaan xusuusinayaa walaalayaal, inay nabadgelyadu tahay tiraxaadka aynu ku dhisanahay, qof waliba inuu halkiisa u guntado. Saddexda degmo ee imika dhibaatadu ka jirto oo dad badan si qaldan uga bixiyeen in nabadgelyada la sugo, waxaan leeyahay waxa weeye, markay dhibaato dhacdo waxaa waajib saaran yahay qaranka, xukuumadda iyo shacabigaba in nabadgelyada gacmaha dhan isugu geeyo. Ciidamada halkaa loo dirayna waxa qure qabanaya waxa weeye inay ilaaliyaan nafta iyo hantida ummadda Soomaaliland. Ciidamadu waxay nabadgelyada sugayaan iyagoo xorriyadda iyo xuquuqda qofkana ilaalinaya. Qofka dambiilaha ana gacanada ku dhigaya oo ka qabanaya ummadda inaanu fidmaynin. Sidaa darteed shacabiga waxaan ka codsanayaa dhammaantii iyo gaar ahaan degmooyinkaas inay si fiican ula hawlgalaan ciidamada qaranka Soomaaliland ee ku hawlan sugidda amniga gobollada iyo degmooyinka hadda ka degana. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax walba nabadda ka horreysa in nabaddooda guntano. Soomaalidu waxay tahay nimaan ku furi doona iyo ku rari, nin meel dheer ka soo hadla, telefoon kaga soo hadla oo adantaada eegeyn ayaanu fidmada ina gelinin. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray bahda warbaahinta Soomaaliland ka howlgasha iyo bulshada adeegsata erayada kala kaxaynaya wadajirka bulshada Soomaaliland. If iyo akhiraada cidhibtaadu way xumaanaysaa haddaad warka u gudbiso si khaldan oo shar ah. Hal eray ayaad saa doonta u dhigi kartaa, hal eray waad nabadda ku sugan kartaa, dabna ku shidi kartaa. Marka waa waajib Islaamiya, waa mid qaran, waa mid qofeed, qofka war ka tabinaya inuu war if iyo akhira u wanaagsan tabiyo. Wixii xun uu ka digo dadka waayeelka ah ee ka hadla TV-yada ee fursadda u helay cilmiga technology-ga inay dadka la hadlaan,
iyagana waxa ku ajira inay hadal waayeen hadda hadii qofku wax dhaliilayo ama uu tala bixinayo waxa wanaagsan inuu bixiyo si nasteexa oo tilmaana oo wanaag sheegaya u malayn maayo inuu wax faa'iido naga soo galayo ama qofna uu ka faa'iiday ka oranaya iyo kaloo dirayaba in hadalka loo gudbiyo si ay ku jirto waxaan la dhahaa taban ama dhibaato abuura ama waraan jirin ama warar colaadeed ama warar abuuraya qof waayo inuu mikrofoon sida soo taagay ama been ka sheega sharciyada dalka waxay la tahay ifi akhrisa u daran tahay wixii fidmo ka abuursanay isagaa leh ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somalilan xarunta qasriga madaxtooyada